kusoo dhawaada saaxiibyaal barnaamij gaar ah oo marti inoogu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Horseed Sports Club Cabdixamiid Maxamed Macalin Axmed, sidoo kale soo maamulay xulka 20-jirada Soomaaliya. Waxaa wax badan ka weydiin doonaa hanaankiisa ciyaareed ee tababarnimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha kale uu ka soo shaqeeyey, waxyaabaha uu hadda u doonayo inuu isbeddel ku sameeyo horyaalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda uu maamulay Horseed. Ayaan eegi doonaa hamiga ama rajadiisa ku aadan horyaalka xilligan soconaya, ayaa sidoo kale wax badan ka weydiin doonaa, iyo dhacdooyin kale oo sports oo Soomaaliya quseeya ayaan ka weydiin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka gaarka oo martida inoogu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Horseed. Waayahay mar kale kula wacan saaxiibyaal, aan ku bilowno barnaamijkeena. Macalin Cabdixamiid, kusoo dhawo barnaamijkeena. Waa ku faraxsanahay inaan wada kulanno weliba adigoo hadda ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Horseed. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno barnaamijkeena. Cabdixamiid, waa kuma? Cabdixamiid waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo kubadda cagta jecel, sportska aada u jecel, waqti badanna geliyey in aan inuu barto falsafadda iyo sida loo horumariyo sportska, gaar ahaan kubadda cagta. Goorma kusoo biirtay? Wallaahi horta anigoo yar, anoo 5 sano jiro banooni darbeynaya, kaliya xasuusta oo bugla darbeynaya dugsiga markii laga soo baxo. Waxaan dhihi karaa laakiin markii ugu horreysay garoon aan galo oo koox aan u safto, anoo jiro 12 sano 13 sano dalka Maraykanka, markaasaa igu horreysay koox aan safto oo game aan ciyaaro. Ilaa heerkee gaartay ciyaarnimada? Ilaa heerka Serie B, second division Maraykanka, high school, jaamacad Serie B. Markaas waxaa waaye, waa talent badan ma jirin oo hore loogu sii socdo, marka waa la soo celiyay. Shaqada tababarnimada goorma bilowday? Anoo 23 sano jiro waxaan go'aansaday, markaan arkay in macnaha oo natiijooyinkii horumarka kasii lahaa oo sii yaraanayaan fursadihii, dhaawacyadana sii badanayaan, ayaa markaas waxaan go'aansaday in aan bilaabo koorsadii tababarnimada. Koorsadii anoo aloo dheelaya koorsadii aan bilaabay, haddana markaas waxaan sii jeclaaday tababarnimadii, saasaan hore toos ugu soo biiray. Ilaa herkii gaarsiintaa marka list shahaadada tababarnimada? Shahaadadu A licenka ka gaaray dalka Maraykanka. A licenka? US Soccer Federationka, waana licenka ugu sareeyo Maraykanka. Mar dhow waxay bilaabeen pro licensada Yurub oo kale. Marka anoona sameynin oo fursadii markaas chance u helinaan soo baxay oo Soomaali soo aaday. Shaqada tababarnimada ah ilaa intee ka shaqeysa marka gudaha Maraykanka? Maraykanka waxaan gaaray ilaa MLS-ta. Waxaan la shaqeeyay kooxaha MLS-ta kamid ah, Columbus Crew, DC United oo MLS-ta ah. Columbus Crew aan la gaaray MLS-ka finalka sanadkii 2015-kii, anigoo ah opposition analyst waxa la yiraahdo, oo first team-ka u sameeyo analysis-ka kooxaha lala dheelayo, system-ka oo aan ciyaarno ciyaartooyda fududeeyo. Marka sanadkaas, sanadkii ugu horreeyay oo MLS-ta aan ka shaqeeyay ahayd, ilaahayna wuxuu na waafajiyay inaan sanadkaas finalka aan aadno, laakiin finalkii ku guuleysan waan. Waayahay, Soomaaliya ayaa sil lama filaan ah waxaa lagugu magacaaba tababaraha, adigoo markiiba la baahay inaad tahay tababaraha xulka 20-jirada Soomaaliya. Markaas waxaa jiray ama kasii horreeyay xulka loo under 17 ah oo meel fiican gaaray oo natiijo fiican keenay. Noo sharax ba qaabka kuu suurta gasha. Wallaahi anigoo jooga horta 2017-kii ama waddanka imid, fasax ku imid, markaas waxa igu abuurmay dareen oo inaan maalin maalmaha ka mid ah soo laabto oo dalka kooxihiisa ama heer qaran macalinka noqdo. Marka waa laabtay anigoo shaqeynayo oo markaas DC United la joogo, ayaan wadahadal waxaan bilaabnay dad ka tirsan xiriirka, oo markaas fursadda chaniska markaas banaanay ii sheegay. Markaas isla markii runtii go'aanka wuxuu ugu qaatay muddo adiga hal bil ah, sababtoo ah hamigaasna hore waa ii hayay. Midda kale, waxaa mar walba igu weyneed inaan waddanka usoo laabto oo kubadda cagta Soomaaliya aan ka shaqeeyo. Kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo dhex gashay, waxaana ka bilowday maqaamka xulka 20-jirada Soomaaliya. Maxaa ku bax? Wallaahi horta in macnaha heerkan anigu u haystay uu ka sarreeyo kubadda cagta Soomaaliya way ka sarreysay, isla markaasna waxaa jira waxyaabo badan oo gaab u dhexeeya kubadda cagta waddankeena iyo waddamada kale marka la fiiriyo.
مركا رنتي سلامركي وحام بلاوي إن أن يعني فلسفة دي أن كسو شقيت جرنو أدون كلو بشقية سمتايمز وحاواي فوتبول كحيو باهي هاي إن مرول بعبرتو باير منتقة جوكت مالي هي كرتد فلسفة دو سبين يو مريكا كام إنجريس كاسوخ هذا يا سوماليا كينيا كينيا أما قاب شقة لو خبتو development iga maro walba waxay ku xiran tahay environment iga joogtid iyo dadka jooga iyo baahida jirta iyo meelaha ku fiican yihiin marka isla markii waxaan bilaabay in aan yaani waxa soo dhameeyay iska dhigo oo aan fiiriyo se yaani sida ugu dhaqsiyaha badan waqti badan kaaga dhumin gaabkaas u soo jari karta oo soo yiri karta marka alxamdulillah under 17 kan bilaawnay anaga oo la shaqeynayna muddo 4 bilood ah coronavirus ugu dhacay oo la joojiyay waxa baraha laakiin waxaan waxa yaani igu noqotay filan waa waqtigii yaraa 4 bilood iyo intii noo qabsame ciyaartoyda wax fahankooda la qabsashadooda yaani wax oo runahaanti waxay la noqotay surprise ah sababtoo ah waqti badan ay ku qaadatay waxyaabo ay fahmeen 4 bilood ku fahmeen ciyaartoyda kala la soo shaqeeyay jiray duumadaas kale wax waqti badan ay ku qaadatay marka waxay taas waxay cadeysay in maskaxdi awlaan ka dhisanahay waxyaabo yar kaliya dhimay yihiin ciyaartoyda Soomaaliya waaye kadib maxaa dhacay halka joogtay alxamdulillaah waa laga soo laabtay corona virus laga soo laabtay tartamo badan oo aad rabnay aan naga baaxday oo under 17 ka awood rabnay kadib markii isla markii la soo laabtay waa tii la soo lejiyay bartamaha geeska Afrika under 20 AFCON qualifiers kit aan aadayney under 20 ga markii waxaan bilaawnay iyadoo runtii duruufo badan jireen dhinaca corona virus oo nasaameeyay oo waqtigan lagu yareeyay inta yaani ziyaarintii lagu yaraatay aan bilaawna in ciyaartoy sida uu dhaqsiyaha badan isku aadino oo tartankaas aan ka qayb galno waana ka qayb galnay natiijooyinkii san rabna ma noqonin marka runtii waxyaabo badan macallin markaa taa mar walba aad saf ugu horeeyaa aad aadaas xoogan ku saaray tartankaad kugu horeeyay aad ama adiga kugu horeeyaad maam aha waa waa timid kadib muddo kadib ayaad ka tagtay alle shaqada xulka adiga ka timid go'aan oo run ahaantii la dhihi karo waa anigu yimid sababtoo ah one year contract aan ku jiro marka markaan safar kasoo noqonay contractigay February ku ekeed 21 marka run ahaantii yacni markaan wax walba fiiriyey oo management teamkayga aan isla wada hadalnay waxa ii caddaatay aniga ahaanteyda yacni baahi waxaa jirtay inaan yacni tijaabooyin kala sameeyo baahi waxaa timid oo runtii aan shaqadii xul qaran waa iska taqaanaa macalin yar oo hadda soo baxay markaa tahay xul qaran sanadkii laba tartan ama hal tartan la aadaayo runtii waqti badan waxaa jiray aan shaqaynayn marka taas darteed iyo waxyaabo kale oo shaqsi ah ayaa igu kalifay inaan shaqadii iska tago xulkii halkaas ku macsanaameynay weli Soomaaliya ku gudajirta kubaddeeda cagta ah kooxihii kala duwanaa dalka mid ka mid ah ayaa qabatay oo kooxda horseed ah doorashada horseed sida ku timid wallahi waxay ku timid horta markii aan go'aansaday oo go'aanka aan gaaray inaan Somali Football Federation kasoo tago dhowr kooxood saddex koox oo ka mid ah horyaalka ayaan la wada hadlay la fadhiistay saddexdii kooxood waxaan marka aan la fadhiistay maamulka kooxaha waxaan dareemay runtii in baahida ay qabaan iyo aragtiday leeyihiin tan aniga la mid tahay oo runtii ay ka go'an tahay in kooxda horumar gaarto waana koox weyn oo magac leh marka runtii hal kulan kaliya aan la fadhiisto maamulka kadib go'aanka waxaan isla gaarnay inaan isla wada shaqeyno marka alxamdulillah go'aan fiican oo lahay ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayana natiijadii aan markaas aan ku wada tashan inaan gaaro bilaabashada horseed maxaa ku muuqda hadda wallaahi bilaabasho fiican horseed waxa saan kugu sheegay horseed waa koox kooxaha ka mid ah ugu magac dheer waddanka oo taariikh fiican kubadda cagta Soomaaliyeed kuleh taasa waxay u fududeysay in mar walba ciyaartoyda ugu waaweyn waddanka ama ciyaartoyda ugu fiican la dhihi karo kooxda horseed mar walba ay miyaan marka ciyaartoyda joogto run ahaantii waa yacni awal waa lii sheegi jiray laakiin hadda anaa indhihii ku arko maalin walba aan la shaqeeya ciyaartoy run ahaantii maasha allah ciyaartoy fiican ah oo horumarna ka gaari karo ma ahan kaliya kubadda cagta Soomaaliya laakiin kubadda cagta Afrika guud ahaan marka insha allah waxa waaye waa bilaaw fiican horseed koox sidaad sheegta waa koox lagu tilmaamay inay tahay koox ciyaartoy badan haysata
line up keda iyo ciyaartoodii binjigina yihiin laba team oo isku dhow qaabkee u maareysa wallahi waa man management mar walba yani waxa ugu adag macalinka inuu 11 doorto sababtoo ah markaa haysatid 23 ciyaartooy yani waxa adag kugu noqonaysa mar walba ay kulli wada shaqeynayaan inaad maanta yani garoonkaas 11 kaliya gali karto inaad 11 kaas doorato adoo og yani in qaar ciyaartooyda kamid ah aysan ku qancaynin waa inaad waa go'aan lama huraan ah marka waa inaad mar walba ciyaartooyda xaqiiqada kula dhaqantaa waxyaabaha aniga ugu weyn aniga iyo staafkayga aan mar walba aan ka shaqeynan waa inaan mar walba ciyaartooyda xaqiiqada kula dhaqanaa dadka sida weyn aad u isticmaalaysa hadda waxaa ka mid ah ciyaartooy ismaaciil oo lamarka 16-aad ah booska bidix difaaca dheela kooxda kamid ma ahaa jirin dadka sida joogtada u ciyaara laakiin waxaad moodaa inaad si joogto aad u isticmaalaysa waa lambar 3-aad ismaaciil runtii waa ciyaartooy aad u fiican sababtoo ah ciyaartooyda sembery aniga waxaan jeclahay horta ciyaartooyda lugta bidixda sababtoo ah waa waxaa umalaysa inay ka yar yihiin ciyaartooyda lugta midigta ku ciyaara iyadoo saas haddana waxaa waaye waxaan anaga nasiib ku yeelanay dhowr ciyaartooy oo bidixa oo fiican inay isku keen aadeen marka ismaaciil hadda waqtigiisu ku jiraa mana ahan macnaha inaa ciyaartooyda kale isaga hadda u fadhiyana fursad helin laakiin kulli waa fursadooda insha allah heli doona macalimuhu haddaan kula kaftamo markii lagu guda jiro bisha malabka ah macalimiinta fasaxa galaan laakiin adi waxaa door daraasii shaqaysta iyaho horta gabadha oo aniga guursato waxaa waaye oo aan guursado waxaa waaye waa si fiican ula socotaa marxaba jeclahay oo shaqadeydan aada u jeclahay marka marxaladan ku jira waxay shaqo cusubaana bilaabay sababtoo ah wixii isugu aaday arooskii marka niyoho waa isfahanay anigana waxaa waaye dadka passionateka ah kubadda cagta oo mar walba waxaa waaye xiiseeyo marka tababarka markaan ka baxa xataa mar walba oo kubadda cagta ka hadlo laakiin guriga markaad tag hadda waxaa waaye go-aan waxaan gaarnay inaana kubadda cagta ka hadlo arrinta gurigaa soo gogoysa oo kanalka kubadda cagta waayahay macalimu misdhihi kartaa waxaa jirtay waqti yar oo aad lagu siin inaad saxiix samayso oo kooxdaada ah inta aadan la wareegin oo aad isdhihi kartid alale waad ku degtay waa maysan dhicin oo kooxdu maysan noqon saxiixaas oo ciyaartooy aad lumisay ama aad dhihi kartay saxiix inay kooxda samaysay ahayd oo laba saddex ah maya runtii markaan kooxda imaanay ciyaartooyda aan aragnay wada joogto runtii aan kolay taba loo gudbaay wejiga labaad waan ku qanacnay inta ciyaartoy ahaasan waa naga dhimay way jireen hal boos ama laba boos aan jeclaa lahayn in oo aan buuxbuuxino ama cover u helno laakiin inta hadda haysano waa ku qanacnay waana in nagu filan hadduu ilahay aan ku dhamaysano horyaalka tan iyo burburkii dowladdii dhexe horseed kumaysan guulaysan wax horyaal ah inkastoo koobka maxalliga ay qaaday sida jeneral daawuudkii koobkii munaasabadaha ah had tartan meesha ay ku jirtiin sidaad u ciyaaraysaan qeybaha hore ku jirtiin maxaad u sheegi kartaa gadaasha horseed oo weli u rabo koobkan wallaahi 1980-gii umalaynaa haddaana hadday taariikhday saxan tahay ugu dambeysa horseedku taylalka waana waqti dheer marka waa dareemi kartaa taageerayaasha marka intaas waqti ah ugu dambeeyey horyaal yani in yani mar walba xiisahooda yahay in maantay ayagoo waqtigan ku jiro xaaligah ay horyaal qaadaan waana insha allah midda aan u socono haduu ilaahay yira waana mid macnaha wax oo very possible ah marka insha allah waxaan leeyahay taageerayaasha waxaan rajaynayaa in aan maalmihii wacnaa caawiye maalin soo celino caawiye maalin waayahay macalimu waxaa rabaa inaan sidoo kale ku weydiino arrinta ku saabsan xulashada ciyaartooyda kooxdaada ah horseed ciyaaryahan xasaasi umar kusoo guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican soomaaliya ama marin la bixiyey ayaa kamid a kooxdaada safka kooxdan kamid ma aheen ama sida joogtada ciyaartooyda u ciyaaray inkastoo kulinkii ugu dambeeyey aad gadaalka isticmaashay qeybta labaad ciyaarta soo galasaa filayo iska waran wallahi xasaasi waa ciyaaryahan macnaha aniga ahaanteyda markii la fiiriyo opinionkayga waa one of the best somali players waddanka ka ciyaara xasaasi anigoona aqoonin ayaa waxaan ku arkay sakafa cupki 2019-kii isagoo ciyaaraayo markaasaan bartay runtii yacni waa ciyaaryahan fiican oo aan aada iyo aada ugu faraxsan inuu kamid ahaado ciyaartooyda horseed
ciyaarta haddana waxa kaliya waxaa ka dhiman isaga in yani fitnesskiisa waa maadaama uu yani fasax wax yar oo gadaal ku dheeraay ma ahan wax oo macnaha oo kooxda aan yani u ciyaarsiin yani reason kale oo gooni ah waa kaliya in fitnesskiisa la soo dhiso xasaasi oo la yaqaanay garoonka ka muuqdo marka tartiib tartiib aan rabnaa inaan gaarsiino heerkaas ilaa uu ka dheeli karo 90 minutes haduu ilaahay macnimuhu arrint isla anaga ku guul jirno kubadda cagta ah ciyaar waxaa jirtay oo dhacday toddobaadkan oo finaalaha champion league ah chelsea manchester city dhex martay dadka adduunka oo dhan marka loo eego saadaalintooda 167 waxay ahayd manchester city oo ay u arkayeen inay ahayd tahay koox u haysa tababare fiican ciyaartoy squadkooda marka chelsea ayaga loo eegana ay ka fiican yihiin dhinaca kalena waxay qabeen oo aan badneyn in chelsea markuu tuji la yimid bedel fiicanay sameeyeen wuxuuna isticmaalaya isla ciyaartoodii tababarihii shaqada laga eriyey uu isticmaalaya keliya isbedelkaas oo dhacaya marka koox laga qaado tababare ciyaartoodiina ay joogaan markastana ay joogto tahay kubadda cagta adduunka ma gaduud miyaa jiro ciyaartooda dhinacooda ah oo tababarahan ah ayadoo tababarahan markuu yimaado finaal la taga koob la qaada kii kalena xoogaa jiray wallaahi labada dhinac walba way noqon kartaa waxay noqon kartaa in ciyaartooyda macalinka yani kalsoonida macalinka ay u qabeen doonta taas way noqon kartaa waxay kaloo noqon kartaa macalinkan systemka uu leelayo ama shaqada ciyaartooydan uu ka rabo in aysan macnaha yani ciyaartooydan ahayn shaqadii uu ka bixi karay oo macalin kale markuu imaado shaqo isaga uu ka bixi karo u diro taasna waxay saameynaysaa kooxda ciyaartooda marka yani waa la dhihi karaa ciyaartooyda qaar markii ay macalinka ku kalsooneen kalsoonida hoos u dhacdo ciyaartooyda kalsoonida kooxda hoos u dhacdo taasna waxay keenaysaa guuldaro markii macalin cusub imaadana waa iska taqaanaa ciyaartooy waxaa waaye niyad cusub aa soo gelayso energy cusub aa soo gelaayo marka energigaas keliyaha waxaa laga yaabaa inuu saameeyo kalsoonida kooxda wax kor u qaado haddana markii la isku aadiyay system fiican oo ciyaartooyda markaas guul gaaraan marka football waa emotional game marka waxyaabo badana waxaa jiro emotional oo ciyaarta saameyn karo markii la fiiriyo ciyaartooyda markii ay macalinka ku kalsoon yihiin environmentka ku kalsoon yihiin ay ku qanacsan yihiin yani natiijo fiican helayaan markii ayna ku qanacsanayn environmentiga oo yani ama macalinka ha ahaado ama environmentiga aad ku qanacsanaynna ciyaartooy fiican waxaa arkaysaa oo macnaha oo heer international ah oo haddana yani performancigooda hoos u dhaceysa because of kalsoonida waayo arrin kale kusoo kordhiso kubadda cagta soomaali macalimuhu ah markii qeybta hore ciyaarta la maro 15 minute ayaa xoogaa dadla soo nastaa oo ciyaartoodii macalimiinta ay soo dardaarmaan inta marka lasoo laabanayo ciyaartoodii waaba sameeyaana iskuleeyaan banooniga cambiyada markii la aado ciyaartoodu waa fadhiisanayaan waa 15 minutes ay fadhiyaan oon dhaqdhaqaaq jirin marka 15 markay kasoo laabtaan activation yara hore u marsiina activationkaas wuxuu ka caawinayaa in macnaha ay jirkooda dhiiggooda kululaado isla markaasay tahay murqahooda iyo maskaxdooda active noqoto oo garoonka markay ku laabtaan aana laga dareemin inuu 15 daqiiqo soo fadhiyo sababtoo ah gamekan constant waa socdaa marka ciyaartooyda hadduu 2 daqiiqo meel istaago uu ka harayaa santis ciyaartooyda kale marka activationka waxaan ugu talagalnay in mar walba ciyaartooyda lagu soo celiyo gamekan oo ciyaartooyda soomaali hadda ka ciyaarto kubadda cagta markaan u kala qaadno dhinaca weerarka ah macalimuhu yaad ku tilmaami lahayd inuu yahay hadda weeraraanka ugu fiican ee ka ciyaaraya soomaaliya farxaan xidig maxaa doorta ciyaartooy haysto yani inta loogu talagalay weerar speed ball control creativity haddana wuxuu kusii darsaday gool dhalin waana inta keliya uu ka dhalinaad gamekiisa inuu gool scorer noqdo marka complete player waxa uu weerar ah inta laga rabay uu haystaa marka aniga ahaanteyda mana ulihi ciyaartooydii laakiin waa nin run ahaantii talent ah oo ciyaartooy badanaa waxaa jiro kale nuur masiya jiro oo isagana ciyaartooyda soo kacay ah oo runtii aad iyo aad uga helo ciyaartiisa marka 2 jeer shabaqa gaaray ciyaartii gudubaysay 2 jeer gaaray faisal xaasi waa jira oo dhaliyay MCC oo isagana ciyaartooy kale fiican ah
best lama ranku ya qad ka dhaxay wallahi qad ka dhaxay waxaan dhihi lahaa Abdulkariim Kubay again asagana waa nin macnaha dhaqaaqiisa scoring pass passes kiisa vision kiisa oo complete yahay oo yani waxyaabo oo hadda yar yar aan game kiisa ku darnay laga arki karana waxa kamid ah in mar walba hore u ciyaaro oosan macnaha kaliya noqon midfielder oo side to side kaliya ciyaaro oo penetration sameeyo oo passes penetration ku sameeyo oo dhaqaaq penetration ku sameeyo marka asagana waa runtii waa yartay oo very talented golahayaan difaac maxaa dhigay markii difaaca ugu fiican صديقتي أرتي أنت جوكت سوماليا وديان كان بكل واحد قبقة ورسيت داد دورت إلى ميوا وها معقولك ولا عارف وفهمك أنا ده وياش يعني الواحد واحد دورت ما واحد سكدر يمكن يا رب بدل أنا قلبي جيم هاد ديلني وريال كان تركوا هداه ورسيت وده دورت هلي عفي ويا يعني بدل إيدي مولي أنا أسود ولكن وحليه لهاي عمر شريف عمر شريف عمر شريف أني جا سيستم كعياره سيستم بروني سنتر باك بروني صوب اللعبة وسيدنا نلح عمل بروني يقول له وكلسوني بدل موجيو مركا تحسنا وكسوا بحياة وبروني نين كلسوني كويرتها معهن نين فيجن في عنا بروني غير بروني باس كقوات كل لواتك استحاد أركي كرو هدنا ونين ليري راح كوا واحد معرتي حماسة دودة كنترول قول هايني قول هايها وفي عن لا رنتي محمد راتسن يوسف سليم مبازا مبازا سليم عبد الرحمن سدح ذبو حواي كلامات دورنا سدح داس ما أسكو قات ما معلوم هدا سيكو جو مغطى كوبا دعك سماني والله هرمرة كمغطى يا رتوي دي عمل سامر سنة بسنة كسيت نبيه إن ريال كحماسة سيا لنا إن عيارتي سيو في عنانس. تاجر ياشا كليه وكليه أو عيارتوي ده واحد كليه تاجر ياشا كرونك كان بنوني في عون. واحد كلامه. كرونك اسمالنت لسوي بروحه تاجر ياشا هو ماذا بنوني في عنانس فرسان. مركا بنوني قالنا وما لا يسامر والب يعني سنة بسنة كسيت مع عيارتوي ده مركا عيارتوي يري صوب حانه وين رجع صوب ماذا إن تشالنج يصير في عنانا مركا مر في عنا كموضوع. وح البدن ولا نصي هرين دو إلهي راد تاسمع عقوق عدين سائن معناها تاجر ياش إن جرونك صوب بحسمان وح كلا ما تاجر ياش كم خص بكرت جرونك وأنا بنون في عليش وأنا بنون في عليش بنون في عمرك ليش بنون جاك خل عن تاجر ياش وإيمانه نو مارو ماش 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 أقول لك مجال هذا وكيف إيمانه أبسردي بنون في عن تاونا ما حكوا قرش سنت معلومة والله وحياه وبدن دو إلهي راد بلان ك أوهاي نو أوهاد نو ورسد بلان ما أهن كلية ما أهن هل بال لو بالوت أما هل سنة وبلان رنتي إنن جارسينو ورسد كوح ما أهن كلية سوماليا كدوم من الكريس فوتبول لكن أفريقيا سأبتوا مرول بو حليل هذا ودم ورب مركل فيريو تنزانيا مركل فيريو سيمبا يانجا لجهلة غورمائية كينيا مركل لجهلة أهلي زمالك مركل إيجيبت لجهلة حان ربنا كواحد لقاه هذا الصومالي مركز لقاه هذا كوبا دعكت إن أنا نفهم وصل أفريقيا واي هاي عبد الحميد محمد معنا أحمد آلاء وما سنت هاي سدوا عنا يا عبد مركزي نقص جبت برامج كنا جاركة هل كان يقصوا دول جوينا صاحب البرامج كي جاركة ومرتين أبوها معلن كي يروح لك قرن كصومالي ولا تنجرد الحمد لله أهما ملها كواحد هرسيد سبورتس كلاب عبد الحميد محمد معنا أحمد عبد الحميد وما سنت هاي فرصة دام نسيسي نبتقول صاحبي